warbixin ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda ee c b e kaas oo ay kaga hadlayeen nidaamka siyaasadeed ee somalilan ka jira sababaha keena <muchan> dib u dhaca doorashooyinka iyo muddo dhaafka ugu horayntii warbixintani waxaa lagaga hadlay khilaafka ka dhex taagan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda taasi oo ilaa haatan laisla meeldhigi la'yahay doorashooyinka loo asteeyey saddex iyo tobanka bisha labiya tobnaad labada kun iyo sagaaliyo tobanka inay dalka ka dhacaan mowqifka xisbiyada ee qabsoomidda doorashooyinka ku astaysan saddex iyo tobanka bisha labiyo tobnaad labada kun iyo sagaal iyo tobanka taas oo ay xisbiyada kulmiye iyo ucud jirjaraa'id oo ay qabteen ay ku sheegeen in ay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomaan in komishanka doorashooyinku u diyaar-garoowo diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada in kowda ogost lasoo xulo komishan cusub kuwaasi oo hab tababar ah ula sii shaqayn doona komishanka doorashooyinka ee hadda jooga inta laga gaadhayo sagaal iyo labaatanka bisha koob iyo tobnaad labada kun iyo sagaal iyo tobanka ee guddiga doorashooyinka ee hadda jooga uu wakhtigoodu ku eegyahay hase ahaatee waxaa arintaasi ka soo horjeestay xisbiga waddani kuna tilmaamay inaanay ahayn arrin macquul ah ayagoo ugu baaqay xisbiyada kale in lagu soo noqdo miiska wada hadallada e guddida doorashooyinka ee hadda jooga ayaa sheegay inay hor taagan yihiin caqabado doora kuwaas aanay la-aantood doorashadu do qabsoomaynin ayna ka mid yihiin saamiqaybsiga go'aanka xisbiga waddani uu komishonka doorashooyinka ka gaadhay miisaaniyaddii doorashooyinka oo aan diyaarsanayn xeerka doorashooyinka waxaa warbixintan lagu sheegay in muddo siddeed iyo toban sano ah oo ay somalilan ku dhaqmaysay nidaamka dimuquraadiyadda ay soo noqnoqotay dib udhigis muddo dhaaf iyo wakhti kordhin لو سمييو هيدها قرنك تاسو اي حكومته داهر ريال الكاهن يا احمد محمد محمود سيلانيو آنو متكستكو كان كاين مدحيلات كيسي حاسا اها تيم مدكوردين لو سمييي غلياشا وكيلا دا ديغانك غورتي دا ايا يوغنا اللامي دا اسلامر كانا مدردر فديي قد دا او يا اي احساب تا قرانك و هاي ايا تنسو آلي كتاگن قد دا سو الله لا حد يا

intan lagu sheegay ayaa ah inay xisbiyadu yihiin meela ay reernimadu ka awood badan tahay waxaana nidaamka doorasho iyo xilisku bedel ee xisbiyada ka dhex jiraa inuu la mid yahay muddo karorsiyadan kala duwan ee hay-adaha qaranka ku yimaada iyo arrimo kale oo badan oo aan la mahadiniba inay ka dhex jiraan xisbiyada taasi oo ay tusaale usoo qaateen khilaafka iyo ismuquuniinta awoodeed ee xisbiyada ka dhex jirta taasi oo lagu xusay ciddii loo garan waayo lajaanqaadka xisbiga in xeerar qodobo iyo go'aamo lagu muquuniyo shakhsiyaad xisbiyada xilal sare ka haya isla markaasina halkaasi uu ka dhasho khilaaf u dhaxeeya xisbiga iyo shakhsiyaadkii laga saaray gebagabadii warbixinta waxa lagu xusay ilaa haatan waxa muuqata inaanay ka go'anayn dhinacyada ku lug leh howlaha doorashooyinka in ay xal ka gaadhaan caqabadaha hor taasi w ay ugu weyn tahay arrinta guddida kommishonka doorashooyinka dhamaystirka xeerka doorashada oo ay ku jiraan go'aanka gaadista saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo qoondada haweenk maadaama uu madaxweynuhu leeyahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka xarunta c b a waxa ay ugu baaqaysaa madaxweynaha inuu la yimaado hogaamin rasmi ah oo uu ku furdaamiyo caqabadaha hor yaala doorashada islamarkaana uu la yimaado xal dhexe oo lagaga gudbi karo ismarinwaaga ka taagan ay ka mid tahay arinta guddida doorashooyinka iyo arrimo kale oo caqabad ku ah qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada